حتى إن يسوع نقطة أن رجينا يا إلهي إذن كيسا تسان رجينا يا إلهي نا إلهي نا نا يقرب استعجل سان إلهي كرجينا مرنبا قبلها خبر نبا عويا مرنبا لما أنا قبيلة يكره لما أنا سياسة يكره وح قبر نبن أو هوي أه أو المنوع هيسا أو المصو ما له هيسا أو متان كذا قرب قبشة هذا فرح جرين تذا تأكل هذا لما سياسة يكره لما أنا قبيلة يكره قفكي وحاوده انو قبيل نمو حكو سيو واسود وينيا تلافك يا انت كشيغيا حكو نسو حرينو وحو كسيك انا حكو سيو صحو اي صح يعني انا ودا لا صح او عندي اروا هاي انت ادونتو انا ميلكو فريستو وحان كرو ارولي كرو كرو اروريو دادك وحان كو ويدي كرو كو ويديو ما فهمتي وحي لايو كادي الامارة عن كسو قارسيو انت دي اروا وحيو قسي مالي ina qof qof laba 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 nin wax tirsan ay sabab qosaysay arimaha gabdhaha ma qosaysay taas way en walaalkay waxa taay daahiro walaalkay ila dhashay baa tahay dhiggeygii baa tahay mar waa iga weynta adeerkay baa tahay gabadhaadii oo kala baanahay ma fahmaysaa en qalbigaygii jabay iyo maskaxdaydii tagtay een iyo ilintii ilmaha indhahayga ka timid biyihii badnaayo qabtay waxaan rajaynayaa inaad ii soo celin doonto walaalahayga Soomaali een adeeg madax u ah macnaha adiga madax baad u tahay walaalahayga Soomaaliyeed dhamaantoodana waa ka rajaynayaa inay garab istaagaan ii soo celiyaan een aniga waxaan ahay gabadh noocaas ah qof maanta oo walaal oo Soomaali Manowe Maxamed oo dhan aan u yimid walaalkay daahir cali soono waa madax weynaha barta fadhiyo aan ugu yimid oo wax walba ii kasbaynaya ilaahay ka sakow qofkii aan inta igu qaadacsanayn oo aan wax ii qabanayn yuu aniga meelaha iga sheekay yuu qoralka iga sheekay yuu meega igu qaadan ilaahay baan idinku dhaarshay haygidaayo qofka ilaahay dartiis iyo walaaltinimo iyo naxariis aan yacni jirkiisa ii gashay aan wax iigu qabanayna waxaan ahay aniga gabadhaas soo daashatay dhibaatadu soo daashatay baan ahay wallaahi oo billaahi waxyaabo badan oo aan jirin oo aanan halkaa ka sheegina way jiraan way badan yihiin laakiin ma raba inaan sheego inaan faaqido intii ugu filan waan idiin sheegay ma fahmaysaa sidaas ogaada walaalahayga Soomaaliyeed oo adinkoo raalliya oo walaalahay oo maanta rag iyo dumarba aan meel kasta aad jirtaan dal iyo dibadba af cod dheer iyo cod gaaban ba aan idinkugu sheegayo ilaahay baa idinku dhaarshay qofkii aniga aan naxariis iyo kalsooni iyo galgacayl aan wax iigu qabanayn ee dhiirigelin naxdigiisa iyo dhiiggiisa iisooda aa wax iigu qabanayn ayuu qal iiga sheekeen meel intuu tago ani waxaan qof oo horay oo loo soo yacni loo soo abayuusay baan ahay abayuus kale ha iigu darinin ilaah baa idinku dhaarshay daacad iigu shaqeeya daacadna iyo ahaada maanta soomaali nabi maxamed ilaahay ka sakow ayaa heer ku gaari kara oo madax uu yahay walaalkay daahir cali soo qofkii gabar walaasheena oo anaga iska dhiban qol ku shidanaya ama eefkeeda sheegaya ama inay dhiban tahay uga dhigaya caayo ilaahay yaa lagu duubay ilaahay ka baqo iska daa qofka maskiinka ah ilaahay waa walaasha waa eedada haddaa wax sii karta si haddaad wax sii kin waxa siinayna dhibi ku waa $3,000 ay aruuriyay $4,000 $1,000 soo soo haysa $4,000 aruurinay adiga nala ma aruurin wax naguma darsan qof maskiin weeye hooyo dhiban weeye maxaa ku daba dhigay haddow damiirkaagu wala haynba fiiri wax xun mooye qof wax si adiga wax xil mooye qof wax hesho haddow damiirkaagu walaalo ku jirin haddii walaalo gacli wax qabadkaga cayahay xagaa u socotaa ma jahannama u socotaa maxaan ka dheefaynaa cuqubada gabar walaasheena oo iidaba iska dhiban inaan annaga qabiil ka dhigno inaan dad ku xumayno maxaan ka dheefaynaa ifaansi xagee ka soo gashaa ilmaheedu ma qadeeyaan oo ma casheeyaan oo dugsi qur-aan male oo waxbarasho ma haysan xagee ka soo gashaa arrintan xagee ka soo gashaa waxa meelahan ka jira tubaraaca iyo siyaasada iyo caycaydu xagee ka soo gashaa meelay ka soo gashaa male bal hooyada oo xaaladda ku sugan tahay ismaan ku sugan qiimaysay u ekaan lahayd hooyada hooyada oo adoo inuu yar haysabi ku haysata oo xaaladdan ku sugan say u ekaan lahayd waa adiga dameernimadaada iyo doqonnimadaada iyo damiir la-aantaada gabadhii qolka furnaayo war aniga haddaad i caynaysa anigi soo caayo gabadhaa iska nabadgeli haddaa qof fiican oo walaala taana dee wa soo dhowow
gabadhi waa tan gabadhi waa nal dhalatay waa dhalnay gabar soomaaliyeed weeye gabar anaga fimilkeen ah weeye wixii aanu qaba karnay gabadhi aanu qabanno shan kun oo deynaha lagu leeyahay shantaas kun intaan kale ida haysto shantaas deyntaana aan dibka gurno aan ka bixinno laba kun bixinaya kun kun isku qornaya ilaahay dad wax siiya nahay aan shantaas kunna ka bixinno ayadana shaqo abuur u samayno waa awoodna maxaa ba keenayaba xumaan maxaa ba keenayaba cay maxaa ba keenayaba afxumo maxaa ba keenayaba dami fiiri waxbaan haystaa war inaan u hadalno inaan soomaali weyn ka hadalno waxaa ka horeysa inaan fimilkiina xalino aa ka horeysa haddaana gabadha adeerku ah aan xali karin mid kalo sheema xali karo waa inaa hortaa adeerku ah aan xaliya hoosu fiiriya nabigu sal allahu alayhi wasallam labadii markay isqabato ilaahu kana soo xiga u guulaysto kana soo xiga aan wax u qabanno ka saara meesha cabdigaab cabdigaab ka saara saleebaan saleebaan ka saara xumaan ka saara habargahabar ka saara gabadhi gabadheenni way taha soo maaha qardhaa lagu soo dhibaateeyey ilmaheedii la soo rafakatay ninkeedii wuu waashay ayada xoolaheedii waa laga dhacay gurigeedii waa laga qaatay dukaankeedii waa laga qaatay ilmihii bay meela taaganta cali cabdulaahi ibraahim xamelow ku doonuu siiyey waagii ay gaalka cid joogtay ilaahay ka siiyey ajri xasanaad wixii kale loogu diri karo hadda ha loogu daro maxeeba wixii loogu diri kara adad gabadheenni weeye ha loogu daro marka adi taleefon soo gado lacag u haysataa biri taleefon fiican soo gado qad fiican soo gasho biritir xilli hore ku soo ballaqaya biriyii noota adeer macaan hayde aya adeer macaan mar kale waxaan ku celinayaa soomaali nabi maxamed inay fahantaan doonaya inay ifahanto isku daya bliis inaad ifahantiin isku daya inaad ifahantiin isku daya ani miihi hooyo jilicsan wallaahi oo billaahina miihi miihi ha arki nina ohintayda ani ohinta nafis aan ka dhigtaa waxyaalaha caloosheyda ku jira ayaa soo riixaya waxyaalaha caloosheyda ku jira ayaa soo riixaya maqasaa calooshayda kusoo qaada maqasaa calooshayda lagula jira ma fahmaysaa qalbigaygii maskaxdeeda maqasaa jaraya maqaskaasaa ohinta iga soo riixaya ifahma bliis ifahma ya maanta waxaa horumarku gaari karaa soomaali nabi maxamed walaalahay rag iyo dumar dal iyo dibad meeshay joogaanba ma fahmaysaa adduunka waxa weeyaan qof aan walaal lahayn oo aan dad la dhalan heer ma gaaro ilaahay ka sakow adinkaa walaalaheeya ifahma ilaahba idinku dhaarshay rag iyo dumar sakiir iyo kabiir iyo dhaqmada oo hooyo soomaaliyeed baan ahay gabar yar oo miskiinada baan ahay oo intay yaraan ku guursatay haddana macnaha wax waaye oo dhaqan aysa u qalmin soo martay baan ahay ma fahmaysaa ilaahayba idinku dhaarshay ifahma ifahma walaalayga soomaaliyeed ha ii qaadanina qof xun oo meelaha wax iska raadinaysa inaan ahay oo yacni jilicsan oo dabacsan oo jilicsan oo meelaha rabta inay salka intay dhulka dhigata meelaha wax ku dhuuqdhuuqda inaan ahay ha ii qaadanina ani weligeyba halgan baa ku jira ifahma bliis intaas hadalkay kusoo ekaysiinaya brita telefon soo gado britenod oo telefonwa gabar maskiinada adeer aanu ahay ee qardho lagu soo dhibaateeyey harfaad adduun soo aragtay gabar aniga adeer waa qof iga xigin qof bini aadana oo iga xiga uusu jirin yaa xal noo timid gabadha waa caawin qolleg soo furnaya daahir calesooba idii caayan war ilaahya ilaahay ma laga baqo war waa la dhimanaya war adduunyada lagu sii taama war maa ilaahay ka baqdaan war qofka walaalkiin inda wax tiri karin maa iska daysaan qofka walaalkaa waxna haddaa tiri karin haddaada walaalkaa waxnuu qaban karin qof baahan oo dhibaataysan qofkaasi qof gaba ma noqoyse qof kaamira soo fadhisto walaasha ah siduu caayay gablame haddaan waxaa la dhihi lahaa ma caawinaa maxaa la dhihi lahay waxaa la dhihi lahay hebel hebelay xoogaa wax dhahaano cabdigaab maadaama ay tiri cabdigaabnima wuu eriye markaana caawini maxaa laleeyahay cabdigaabnima wuu caawiyey soomaali xaggee looga badbaadaa marka bal meesha aan ka caadina soomaali sheega marka waa kaas haddaan caawiyana
وحال إليه هاي عبد القابني ما هو عاوية تبرع أبو كربي مال عدو كالي أفر كون أضل تبرع كبيح أصلا مالو أروري مال عدو حالي هل كلمة أو حمية قفلة جيري يا إلهي يقان حدان دي هلاي هذا الاسكب حنا وحال إلهي أو عبد القابني شاكتوه قبل أو يسي مسكين تهدو حوري عبد القابني مبح أجيري حدي ما تقانا أو حسين وحالي أو سلام عني عبد القابني موساس أو حسي بل أدو قبل ما نتكا حلا يو أدو حقا كم قد بل أدو قف وحسي سو قبل ما جوكتو أنا اللي إيه ما الوقت بيقاطعي حد واد جوكتا قبل شنكون أو ضرر دينا يقوليه فارو فارك ما قدنا شنكون أو دولار أو دينا يا قبل يقوليه ومسكين المي وحبر شو ما أعلان قولوا ما حيسطه شنكون أو دولار قال كحيل يقوليه كريه قبل واد جوكتا قف إيمان لي مسكين اسكو اوي سواي بل ادو حدا عاوا وحسي انت راك اسكا دكتو بل ادو حدا سو حدا ما جوجتو بل حدا اي ايماده خوف انت يمادو وحس وحسود الدرا سو مالوين هوس جوجتا لكن ادو كنا قبيل باتين وحسود الدرا بل قول الله فرطان سو فرطو او غبدو كو عاوي بل ادينكو حدا غبدو وحو قبطا احنا سوي كتير مو كاس تقصد يا شوك الحناقات تاس ذا بيج بروبلم وحلا سكواي وحواي انا قاعد توكسن انا قف توكسن سه نوكين قف الى هو هو قري عيون سه كما دي اوي استكوت ما ايو فرحت فرحسني كاتكتو ما واحد اسك عادي وارغنا ولا ريالو ارن عادي ما وارغنا قبل أوي استقطت ماذا؟ أيضا فرح سألك كانت تروح عادي مو أرب وح عادي مياه نورمال مياه ما سبعي كرتا ما لا هذا هي برج جاسي كتير جاسي رجعني ما جاسي دول قات كاس أقف مسكين ماله وفر دلو أو هالحال دولار أروسه أو أنت وجهك أقولك تقطع وسم ما لا هذا نيو ادوينا واحد تاسكي وحن كحنا ادوينا وحاوي وحبر روتي يا سحن بريس ندري مو يوحولي سحن بريس الى يكون كال ديو ماي وحالي ونيو ندري مية ضحيت وحنا ما اقول ما ندو كتير ما حد بشر رمضان كوسوم ويسال ندري مو قليل ما حد بشر رمضان كسجعون ويساليب انا الى هي سحن بريس وكال ديو ماي نوبه الدنيا الوشة وسحن بريس انا الى هي سحن بريس ما كل دمنا لا قفك نوي ماذا وعاوني نا ضدك كلقة قفك استو نوي ماذا وعاوني نا ضدك كلقة ضدك كلقة وعاوني نا قفك مسكين كان نوي ماذا استو أو يايو ولا إلنتري ولا عاوني قبل لا التوفيق ولا إلنتري ولا عاوني ويا ويا هلا ديا جرو عاو بيك دراما جستا أنت أبو داهر ما يبي إني حلي سطي يقضي شو قد جي أبو داهر أنا قا مو أجي إن عدالة هاي إن عدالة درنا مو أجي لكن قد جي الله بقول دور نسي أبو داهر كن دور نسي سو ناقو دونت ما عدالة ده مسوي عدالة درو إيش الشجع ما اسمي وواحد ما اسمي كن دولار ابو الظاهر نناك دون واي وناكو باهن اي لكن ما دام مرق قبل قبل تابع بقول انسي واحد دالك الى انك بغنا في عال ها من ذكر ما تليفون كي ايميل اي اي سولو مس تليفونك يلو مس وانت دو قايل لي تليفونك ميلو كتي اي واش تاغالاي او سيريناي اي تليفونك ميلو كاين تليفونك يلا غحد ساوا ناغ مس سيرا تليفونك اي تيك توك اي كارك كوجري اي وخي وا لا غحد وا ناغ مس سيرا اوكي اوكي
اوكي اسمع صبر شرب غير بحياه هاين اسمع صبر شرب غير بحياه هاين هذا اسمع شرب حسوس بحقربتي وين لوي وعليكم السلام واتساب كم في واتساب كم قصد ما والله ما مفيد ما نمبر كان بحاول ضبيه اي باتشن زين اما ما كان لايف كان ميسل لهذا ما لايف كان تطيب ورا ميسل ان شاء الله ايه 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 فعلم فنك باسمك خصوصا الراق خصوصا الناس ما يفعلم فنك حتى يصل لابني توان دقيقة حل يا كيس كي ودان يا هاي ديارو يا عيال ديارو هاي ميز فرقها مرضى كامل الفرق وغيري والله ياب وغير وغير دائرة ستة ولا المعنى وفي أنا ما أنت سيكو أحد ما أنت سيكو أحد جوه سوكو هاي والله ما شاء الله ان هذا بدريم كرا حلي سيدان كوسو قال اي عاوة انا لوقف اي اللي بوتي كرا هاي ان كري كروا دلوا وضعين لو واي قف والعام ما يستطع قرب قف وحان هاي وحان ما وحان اها ان قف قدي السي او يعني باهدي المهيدة هاي السي يعني اي مانتا اي ولدنا يين وعاو ولدين يين او يعني هولهدي ماهاي وسخان يين تي ما حاتره ما شاء الله غرب استاغ هي ست او كلسوني يعني قف الويل ولالكيده ما انت غرب استاغ يا سومالي محمد ورن اي غرب تاغان تان ما انت سومان او حالده لو غاده اول سا وخان كو جيري ميل غده هوله ان عندنا اي غوغين اي بل ايش كي ما انت محا سوقت een maanta waan tagay een markaan ciyaalkii aan u soo adeegtay oo hilib aan u soo gaday een oo aan waxoodi u sameeyay quraacadooda qadadoodii ayaga sameysanayeen waan tagay een saldhiga hodan baan tagay dalashii sugnaan baan ka sameystay een waan tagay haddana salaam bangi baan tagay lambar waxa soo sameystay akoon ay ma sha Allah akoon gaar soo sameysay ha ما شاء الله ما انت مداوتي تيك توك ما يمداون حالنا واتان دفري اول نقف اسك دالن بان هاي حالته اسك حال حال كو جيرته او نفسيا دالن ما انتنا ما ان غريغه انت ان جوغا يرهد مره علمها وحو سمينه وان تغي وحن كسو كسو داهي مغالده ميلي ان عادي مغرب كي بان يمد يعني adiga waa igu horeysay ba telefoonka aan soo qaaday marka aad isoo wayays horta anaga arintada xal weyn taabtay qalbigaana jaban ee hawshaadu baahidaaduna wax sahlan oo hadda waxaan hayn lagu xali karo ma aha marka 5000 ina waxaan ka bilaawno 5000 horta marka hore aan dhameyno 5000 deynta lagu leeyahay biilkaagiina lagu siiyo kadib shaqo abuurkaaga loo soo jeesanayaa dowladda hay'adaha insha Allah okay waxaan galo rabaa inaan ka yiraado aniga qof saleebana ama habar gidira ama hawiya ama Soomaali oo ila soo hadashay oo si luuq ama qol si bubliga gala haashay oo itri gabadhaas inaan xuq qabtaan rabaan ma jirto waabeen waqaanimo wadamir xumo qofkii caynaya xalas si sheegay inuu yahay xaq buu leeyahay aniga hadda fiidiyo waxaan daahiro fiidiyo aniga hadda live ka xala aan saarnaa screenshot baa laga qaaday waxaan arkay live niman isla hadlaya ay iskula jiraan oo lagu soo feerdhajiyay oo aniga laga hadlay oo la leeyahay daahira xala la soo wacay bil masalan hadda adigoo saas live ka ila saaran oo kala macnaheedu waxa ka wadaan aan telefoonka ka soo wacnay dabadeedna waxaan nireen gabadha noo soo daji anaga wax alla waxay u baahan tahay siineyna anaga nolosheedii baahideed dhibaateed diyaar u ahayn inaan wax kala qaybsano
een erayno caasay rag ku hadlay waan u diiday ee waa burcad badeed adu waxyaal caay ah waxasna wax fiican maahan een ka waran qofku soo wacay miyuu jira oo yaacni een dad aniga iga socdo kula soo maye wallah hadda baahidaada fiiri hadda baahidaada ka weyn lama joogto qofkii hadda rabay inuu wax ku caawiyo qabiilnimo ilaahay qayr ha siiyo waan u duceynaynaa anaa xitaa la taageerayo oo la fuulayo qolka ku geeyo anaa xitaa jufadan ka dhasha lacag ka aruuraye qofkii rabay inuu wax ku siiyo qabiilnimo ku siiyo hadda ha ku siiyo u duceynaynaa welcome qofkii aniga maxaa tiri aniga waxaan ahay gabadha dhibaataysan oo dhibaatadu soo daashatay oo waxa weeyaan qalbi jabka iyo dhibaato aan muxuu ahay muddo aan la isla buusayay oon la aamusnaa oo i kaliyaysatay ay soo daashatay baan ahay maanta waxaan ahay qof iska macaanaatay halkaas wiilka walaalkeeya daahir cali sow baan u imid waa wiil walaalkeeya ilaahay khayr ha siiyo niyad wanaagsan iyo garab istaag ayaan ilaa xalay ka helay iyo asigoo qalbiga ii dhisaya dhinac walba walaaltinimo aan ka helay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa mid